بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلانتي وعن وناسان داوديال صاحبي الميل كسو joogtaan ba kusoo dhawaada janalka Daljir Media. magacaygu waa Maxamed Xasan Maxamuud oo tadheer. Markale waxaan kaga imaanaynaa magaalada Istanbul ee caasimadda ganacsiga dalka Turkiga. waxaana marba inooga baratay inaan idin soo gudbino mowduucyo aan isleenahay hadba way xiiso gelin karaan daawadayaasheena inagu xiran. maanta waxaan diiradda ku saari doonaa tabintan tooska ah oo aan isku dayi doonaan si barbardhig ku sameeyo bal nidaamka dowladnimo ee ka jira dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, federal systemka Soomaaliya ka jira iyo presidential systemka ka jira dalka Kenya, iyo isku dayayaan bal isku barbardhig ku sameeyo idinla wadaago farqiga u dhaxeeya labada dowlad, maadaama marka si loo fiiriyo ay yihiin laba nidaam oo isku mid ah oo maamul goboleedyo iyo gudoomiyayaal gobol iyo ku-xigeenadooda iyo xildhibaanadooda kala ah, haddana aad moodo inay kala system yihiin oo ay kala si u shaqeynayaan, oo kan Soomaaliya oo ay Soomaalidu si khaldan u isticmaalayso. waxaan isku dayi doonaa bal inaan labada dhinac barbardhig ku sameeyo, kadibna aan idin daayo judgmentiga iyo xukunka ugu dambeeya iyo sida wax looga baran karo nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya ama kan Kenya. Soomaaliya waa horta magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la bedelay tiraba 3 jeer ayaa la bedelay, iyadoo marka hore ahayd jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya iyo maxaan yiraahdaa waa markii madaxweyne Saad Barre uu haystay waxa ay ahayd jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya. kasii horna waxa ay ahayd Republic of Somalia ama jamhuuriyadda Soomaaliya. hadda oo maxaan yiraahdaa dowladda rasmiga ka jirta Soomaaliya waxa loogu yeeraa Soomaaliya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. inta saddexda magac ee la soo bedelay hadba waxay leedahay nidaamkeeda cusub oo ay la socoto. jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya waxay ahayd dowlad military ah oo hogaamin jiray madaxweynihii maxaan yiraahdaa Allahu Xasiis Maxamed Saad Barre. jamhuuriyadda Soomaaliyana waxay ahayd markii gumaysaha laga guuleystay oo Soomaaliya xornimadeeda heshay oo Aadan Cabdulle Cismaan iyo maxaan yiraahdaa Cabdirashiid Cali Sharmaake ay hogaaminayeen ay ahayd jamhuuriyadda Soomaaliya. hadda waa jamhuuriyadda federal, waa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. dabcan waxaa meesha ka baxday uun ereyga jamhuuriyadda. nidaam kasta marka oo magac kasta oo ay Soomaaliya qaadato waxa uu leeyahay nidaam la socday. hadda federal marka ay tahay sida aad wada ogtihiinba waa maamul goboleedyo maxaan yiraahdaa ka dhisan gobolada, ismarkaasina ay ku midaysan yihiin laba gobol iyo wixii ka badan sida sharciga federaalka Soomaaliya uu qabo. laba gobol iyo ka badan ayaa waxay noqon karaan maamul goboleed, kadibna waxa ay markaas ka mid noqon karaan maamulada ka jira dalka Soomaaliya, kadibna waxa ay hoostiga doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. waa nidaamka hadda ka jira dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maamul goboleed walba uu leeyahay sida ogtihiinba wasiiro iyo xildhibaano iyo maxaan yiraahdaa madaxweyne ku-xigeen iyo maxaan yiraahdaa systemkiisa dowladeed iyo canshuur ururintiisa. waa dowlad iskeed u taagan laakiin hoos tagta dowladda federaalka Soomaaliya, si lamida Mareykanka, si lamida Kenya, si lamida Ethiopia. laakiin maxay ku kala duwan yihiin kan Soomaaliya iyo midka Kenya oo dariska la ah Soomaaliya? midka Kenya dabcan waa dowlad dhexe oo xoog badan oo awood badan iska leh, iyo dowlado hoose oo county government la yiraahdo ama dowladaha countiyada ama dowladaha gobolada la yiraahdo oo ka hoos dhisan. tusaale ahaan Kenya marka hore waxa ay haysatay nidaam maxaan yiraahdaa dowladda dhexe oo kaliya ay waxa maamusho oo dowlad hoose aysan jirin. waxay lahayd uun gobollo iyo meeyaro ama gudoomiyayaal gobol ayay lahayd markii hore, oo 8 gobol ayay Kenya markii hore ka koobneed. laakiin hadda oo maamul goboleed loo bixiyay ama maamul goboleed loo sameeyay waxay leedahay 47 maamul goboleed. waa county government wax la yiraahdo, waa 47 county governments. county government walba waxa uu leeyahay madaxweyne ku-xigeen, wasiiro iyo xildhibaano iyo dhammaan inta dowladdu ay lahayd. waxay leeyihiin calan u gaar ah oo county government walba waxay leedahay calankeeda u gaarka ah. waxay leedahay waaxdeeda canshuur ururinta, waxay leedahay xabsiyadeeda u gaarka, waxay leedahay maxaan yiraahdaa ciidamadeeda u gaarka oo maxaan yiraahdaa magaalada nabadgelyada ka shaqeeya. saas markay tahay dowladda federaalka ama dowladda dhexe ee Kenya waxa ay qaabilsan tahay oo iyadu waxa jira awoodo aan laga soo qaadin dowladda dhexe ee Kenya. tusaale ahaan ammaanka oo kale, caafimaadka oo kale iyo waxyaabaha la midka weli dowladda dhexe oo Kenya ayaa gacanta ku haysa. laakiin dowladda countigu waxa jira waxyaabo ay u madax bannaan tahay oo ay kaga madax bannaan tahay dowladda dhexe ee Kenya
laakiin iyadoo calankeeda leh oo madaxweyne ku-xigeenkeeda leh oo madaxweynaheeda leh wasiiradeeda leh oo xildhibaanadeeda leh oo intaba lasoo doorto oo aan hay wax la magacaabo magacaabis dabcan Kenya kama jirto oo wax maxaa la yiraahdaa madaxweynaha dowladda uu isagoo magacaabi kara ma jiraan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda dhexe ee Kenya dabcan isku mar ayaa loo codeeyaa laakiin waa in isku magacoodu uu isku si sanduuqa uga muuqdo oo labadooda loo codeeyo dabcan madaxweyne ku-xigeenka kaligiis looma codeeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyagoo isku duuban ayaa loo codeeyaa oo codka la siiyaa laakiin lama soo magacaabo wax madaxweynuhu uu awood u leeyahay inuu magacaabo ma ahan mana shaqada ka eri karo mana magacaabi karo kaliya labadoodaba waxaa shaqada ka eri kara oo shaqada ka joojin kara waa baarlamaanka dowladda dhexe ma aha baarlamaanka dowlad goboleedyada baarlamaanka dowladda dhexe ayaa labadoodaba shaqada ka eri kara oo shaqada ka joojin kara markay timaado dhinaca county government ama dowladda gobolkana waa sidaas oo kale governorka iyo ku-xigeenkiisa iyagoo isku duuban ayaa loo codeeyaa ee looma kala codeeyo governorka ama madaxweynaha dowlad goboleedkuna shaqada kama eri karo madaxweyne ku-xigeenkiisa mana ka joojin karo waxaa shaqada ka joojin kara oo keliya xildhibaanada maamul goboleedkaas ogow maamul goboleed walba wuxuu leeyahay xildhibaanadiisa wasiiradiisa iyo askartiisa iyo xabsiyadiisa wax ku xiro canshuur ururintiisa iyo shaqooyinka u gaara oo qabto inta dowladda qaban jirtay oo kale wuxuu leeyahay calankiisa u gaarka ah oo gaariga madaxweynaha maamul goboleedkaasi nidaam Kenya ka jira waxaa ku xiran calankii madaxweynaha maamul goboleedka iyo calankii dowladda federaalka ama dowladda dhexe calankeeda ayaa ku xiran oo sidaas ay magaalada ku maraan si loo sida uga duwan ama kaga duwanaado gaariga maxaa la yiraahdaa shacabka oo looga aqoonsado sidoo kale maxaa la yiraahdaa xildhibaanada dowladda maxaa la yiraahdaa countiga ee dalka Kenya waa la soo doortaa oo waxay ku yimaadaan cod marka fiirisid labada nidaam ee Soomaaliya iyo Kenya waa isku mid oo isku si ay u shaqeeyaan kaliya farqiga u dhaxeeya wuxuu yahay Soomaaliya waxaa loogu yeeraa dowlad goboleedyada hogaamiyaashooda madaxweyne dowlad goboleed halka Kenya hogaamiyaasha maamul goboleed loogu yeero gafanaro ama gudoomiye gobol loogu yeero oo isna ahayn maxaa la yiraahdaa madaxweynayaal oo aan magaca heerka la gaarsiinin kow amaanka guud ee dalka waxaa weli mas'uul ka ah dowladda dhexe ee Kenya halka amaanka guud maxaa la yiraahdaa amaanka dalka Soomaaliyana ay madaxweynaha maamul goboleed ayaga mas'uul ka yihiin ayagoo awood u leeyihiin in maxaa la yiraahdaa ciidamadooda ayaga ay leeyihiin ogow oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ama ciidamada guud ahaan dalka Soomaaliya jooga lama qaramaynin oo weli waa ciidamadu waa qabiilaysan yihiin madaxweyne kasta maamul goboleed kasta uu joogo maxaa la yiraahdaa ciidamadiisa isaga ay madax bannaan ciidamo kasta oo loo soo tababaro ama tababar loo xiro oo Soomaali ah oo la tababaro oo dalka lagu celiyana waxay ku laabtaan deegaanadoodii iyo hogaamiye kooxeedadoodii iyo qabiiladoodii ogow oo maxaa la yiraahdaa ciidamada federaalka aad maqlaysid ee Soomaaliya ee ciidamada qaranka leeyahay weli waxa u yaala isbaarooyinkoodii ugu ooli jiray dowladnimada ka hor weli waxa u yaala jidgooyooyinkii meelaha qaar u ooli jiray oo sharci darro ah ayaa weli magaalada qaarkood yaala weli waxay ururiyaan canshuur aan dowladda qasandeeda ku dhicin weli waxa ay yihiin ciidamo qabiilaysan oo taliyaha tusaale ahaan taliyaha ciidanka degmo hebel inta baxo degmo hebel taliyaha ciidanka ma noqon karo oo weli waxaa jirta ciidamadu ma qarameysno oo waa qabiilaysan yihiin waqti ay qaadan doontaa in ciidamada Soomaalida la qarameeyo oo qabiilka laga saaro oo la isku dhafo oo taliye laga qaaday Muqdisho uu taliye ciidan ka noqdo gaalkacyo ama mid gaalkacyo laga soo qaado uu taliye ciidan ka noqdo maxaa la yiraahdaa Baardheere iyo Gedo iyo Kismaayo magaalo kala mid ah waqti ay qaadan doontaa balse maanta tabintan tooska ama muuqaalkan kooban waxaan ugu talagalay in aan kula wadaago isbarbardhigga labada maamul goboleed ama labada nidaam dowladeed ee ka jira Kenya iyo Soomaaliya oo aad moodo inay isku si yihiin haddana iskala shaqo yihiin oo ay kala qaab u shaqeeyaan tusaale ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya hadda xilligan waa iskhilaafsan yihiin oo isku siyaasad ma aha oo siyaasadda ay ku kala guureen oo maxaa la yiraahdaa madaxweyne ku-xigeenku wuxuu rabaa inuu madaxweynenimo u tartamo maadaama xilli maxaa la madaxeedkii madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu dhamaaday oo laba madaxweyne kasta oo Kenya Soomaaliya waxa loo ogol yahay laba mar inuu isu sharaxo madaxweynenimo oo laba mar uu hogaamiyo dalka madaxweyne ku-xigeenkuna waxa uu rabaa inuu ka guuleysto oo hadda isagu uu noqdo madaxweynaha soo socda ee Kenya sanadda 2022 bisha August 8 iyo doorasho dhici doonta haddii Allah uu dilo ogolaado iyagoo aan isku siyaasad ahayn oo maxaa la yiraahdaa kala aragti duwan oo iska khilaafsan ayay haddana shaqadoodii kala caddahay oo aysan kana shaqadii kan uusan qaban karin madaxweynuhuna shaqadii madaxweyne uusan qaban karin madaxweynuhu shaqadii madaxweyne uusan qaban karin oo waxaa jira nidaam dastuuri oo kala haga oo kala qaybinaya oo aysan isku dhicaynin halka Soomaaliya oo aad ogtihiin dhowrkii bilood ee la soo dhaafay khilaafaadka ka jiray iyo maxaa la yiraahdaa sida siyaasadda Soomaaliya u cuuriyantay iyo sida horumarinta dowladnimada Soomaaliya u cuuriyantay iyo sida doorashadii la rabay in la qabto aysan u dhicin ay u cuuriyantay waxaa keenaysa oo kaliya inaan nidaamka dastuuriga u qoran aan sida rasmiga loo raacin walow dastuurka Soomaaliya laftigiisa weli qabyo qoraal yahay
uusan dhamaystirnayn oo maxaa la yidhahdaa aan ilaahi hadda la isku haleyn karin oo aan la dhihi karin Soomaaliya waxay leedahay dastuur rasmi ah oo maxaa la yidhahdaa kala saari kara siyaasiyiinta markay is qabsadaan oo dastuurkiisa waxaa loo sameeyaa inuu noqdo marjac lagu kala baxo ama goob lagu kala baxo markii khilaaf uu yimaado oo la iskhilaafo lagu kala baxo sifa maxaa la yidhahdaa khilaafka loo xaliyo marka dastuurka Soomaaliya weli ma kala cadda qodobadiisa qaarkood ayaa iyaga iska hor imaanaya oo maxaa la yidhahdaa tusaale ahaan awoodaha ra'iisul wasaaraha iyo awoodaha madaxweynaha awoodaha cidda madaxweynaha ra'iisul wasaaraha xilka qaadaysa qaabka looga qaadayo ma baarlamaanka ma madaxweynaha weli maxaa moodaa si toos ah u kala cadayn muuqaalka xiga haddii allaha wadagal waxaan idinkula wadaagi doonaa arrimaha maxaa la yidhahdaa mucjisooyinka leh ka dhacaya dalkan Turkiga qaarkood ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii allaha wadagalaado saaxiib yaal aad baad u mahadsantihiin haddii aad nagu cusubtahay fadlan nagu soo biir oo subscribe iyo like isugu dar page-ka Facebook ah maxaa la yidhahdaa YouTube-ka channel-kana subscribe inoo saar aad baad u mahadsantahay marba fikradaha qaybta hoose nagu soo gudbi waan soo dhaweynaynaa waana soo qaadan doonaa tani kulanta waxaan idinkaga tegay sida nabadgelyo nabadgelyo noola kulantay yabaan allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu